madaxweynaha jamhuuriyadda barakeysan ee Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi magaciisa jiray waxaan caawa ka codsanayaa madaxweyne si karaamo leh oo naxariis badan ku jirto mar horena waan ka codsaday marka waad noo samaysay ballantaa waad samaysay ma sha Allah Allah ku karaameeyo madaxweyne waxaan ka codsanayaa Cabdi Malik Muuse Coldoon inaan noo cafido ومركي لبعض عن كويدستو مدحويني عبد المالك نوعفي سببتها عن سيدا كوليه وحكا لماها وقتك عبارها وقتك دادكو تباليسينهين شقاء أدق بو قبان شري بوسيشي كان المعنى يسوسو تاقي سيقا قبان شري بلشدنا عبار بو سورون شري راشنك يلا عكتي وحبا مدحويني مدحيقا عفيس بانكو يديستي إذا نينكا عبد المالك موسى عودو أنو عفيدو بلشدة الصوماليات موقال كان واحد دونيا إنا قارسيسان بلشدة ملك استيجوكتو مدحوين بلانتانا وانكاسو بيه عادبا ومهسنتين الله يدين كراميو فنانka maxamed saciid biike ayaa markii ugu horeysay ka hadlay xariga samafale cabdimaalik sheekh muuse coldoon sidoo kale ugu baaqay madaxweynaha biixi in xoriyadiisa uu dib ugu soo celiyo samafale coldoon fanaaniin dhowr ah oo ka tirsanaa xiddigihii geeska fanaaniintii hore ee fanka lahayd haddana noqday fanaaniin fankoodu qaarada ka tallaabay isla markaana ay xukuumadda biixi u qaada heesa wadani ah iyo sidoo kale maxamed saciid biike oo runtii xagga Soomaaliland aan laga marin ayaa waxa uu madaxweynaha biixi dhowr mar kala hadlay arrimaha soo deynta cabdimaalik sheekh muuse coldoon sidoo kale fanaanka ayaa madaxweynaha biixi waxa uu ugu baaqay in xoriyadiisa waqti xaadirkani uu dib ugu soo celiyo inta aan la gaarin bisha barakeysan ee Ramadaan cid kasta oo aan iyo sidoo kale xildhibaano siyaasiyiin tiro badan ayaa ku soo qulqulaya xafiiska madaxweynaha biixi iyagoona kala hadlaya arrinta xorriyadda samafale cabdimaalik sheekh muuse coldoon waxaana ay sheegayaan in bisha Ramadaan inta aan la gaarin samafale coldoon ay xorriyadiisa dib ugu soo celin doonaan samafale cabdimaalik sheekh muuse coldoon ayaa cid kasta oo taageertay sidoo kale cid kasta oo arrintiisa ay qusayso waxay ahaayeen kuwa dhexda marada ku xidhay sidii ay bisha Ramadaan ay dibadda ugu soo saari lahaayeen saaxiibayaal inta aan muuqaalka dhammaystiran soo gudbin halkani waa kanaalka ansixinta wararka dib aad ku cusub tahay kusoo biiro ka mid noqo boqolaalka kun ee qof ee sida joogtada ugu xidhan kanaalka ansixinta wararka sidoo kalena si joogta u hela wararka iyo warbixinada bartiin aan ku soo gudbino mahadsanidin soo dhawaada saaxiibayaal cabdimaalik sheekh muuse coldoon tan iyo intii xabsiga lagu riday waxa ka hadlay dadyow tiro badan dad caan ah xildhibaano iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale haddaba maanta waxa afka furtay isla markaana ka hadlay xariga samafale cabdimaalik sheekh muuse coldoon فنان هراء وفنك كبح حد الشيخ نقضي ومحمد مبارك حد لو أجرن أويهي ومحمد سعيد بيكي وها فنان هراء وفنكي سوق قرض كتلاوي أيام مدحوين بيحي وباقي إن سمافل عبد المالك شيخ موسى coldoon وها تنحر يدي سديبه هليو سوقنا كلها الله دور مرة وكلا دوان مدحوين بيحي حكومة ديسا إن عبد المالك شيخ موسى coldoon أي حر يدي سديبه سؤاليان هذا muuqaal kani uu soo dubay fanaankii hore ee maxamed saciid biike ayaa kaga codsanaya xukuumadda madaxweynaha biixi in cabdimaalik sheekh muuse coldoon uu xoriyadiisa dib u helo isla markaana uu dib dibadda ugu soo baxo inta aan la gaarin bisha Ramadaan ee barakeysan dadka cabdimaalik sheekh muuse coldoon taageera ee sidoo kale xarigiisa uu damqayo ayaa ah kuwa si weyn ugu soo jeestay inta aan la gaarin bisha barakeysan waxana ay diiradda saarayaan sidii bishani cabdimaalik sheekh muuse coldoon uu dibadda ugu soo bixi lahaa saaxiibayaal waxa rajaynaynaa dadkuna xoriyadiisa aad la raadin doontaan samafale cabdimaalik sheekh muuse coldoon aad muuqaalka meel kasta ka ridi doontaan isla markaana aad shirgareyn doontaan oo la wadaagi doontaan asxaabtiina iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed sidoo kale anaguna haddii aanu nahay bahda ansixinta wararka waxaanu ku rajo weynahay in samafale coldoon aanu ku soo dayno codkeena iyo sidoo kale sida aynu maalin kasta xaqiisa ugu raadinayno oo aynu ka hadli doono inta uu xoriyadiisu ay aasan tahay isla markaana xabsiga ku jiro saaxiibayaal muuqaalka shargareey la wadaaga asxaabtiina iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaad la daawataan fanaanka maxamed saciid biike muuqaalkiisa sina shargareey muuqaalka gaarsiiya in ka badan 100 kun oo like si samafale coldoon aan u soo deyno mahadsanidin madaxweynaha jamhuuriyadda barakeysan ee Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi magaciisa jiray waxaan caawa ka codsanayaa madaxweyne si karaamo leh oo naxariis badan ku jirto mar horena waan ka codsaday marka waad noo samaysay ballantaa waad samaysay ma sha Allah Allah ku karaameeyo madaxweyne waxaan ka codsanayaa Cabdi Malik Muuse Coldoon
inaad noo cafido waa markii labaad aan ku weydiisto madaxweyne cabdimaalik noo cafi sababta aan sidaa ku leeyahay wax kale maaha waqtiga abaaraha waqtiga dadku tabaalaysan yihiin shaqo adag buu qaban jiray boosisha karan maanta isu soo taagay isaga qaban jiray bulshadana cabaar buu soo ururin jiray raashinka iyo lacagtii waxba madaxweyne madaxayga cafis baan ku weydiistay inaad ninka cabdimaalik muuse coldoon aad noo cafido bulshada Soomaaliyeed muuqaalkan waxaan doonayaa inaad gaarsiisaan bulshada meel kasta joogto madaxweyne ballantaana waan ka sugayaa aad baa u mahadsantiin Allah idin karaameeyo madaxweynaha jamhuuriyadda barakaysan ee Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi magaciisa jiray waxaan caawa ka codsanayaa madaxweyne si karaamo leh oo naxariis badan ku jirto mar horena waan ka codsaday marka waad noo samaysay ballantaa waad samaysay ma sha Allah Allah ku karaameeyo madaxweyne waxaan ka codsanayaa cabdimaalik muuse coldoon inaad noo cafido waa markii labaad aan ku weydiisto madaxweyne cabdimaalik noo cafi sababta aan sidaa ku leeyahay wax kale maaha waqtiga abaaraha waqtiga dadku tabaalaysan yihiin shaqo adag buu qaban jiray boosisha karan maanta isu soo taagay isaga qaban jiray bulshadana cabaar buu soo ururin jiray raashinka iyo lacagtii waxba madaxweyne madaxayga cafis baan ku weydiistay inaad ninka cabdimaalik muuse coldoon aad noo cafido bulshada Soomaaliyeed muuqaalkan waxaan doonayaa inaad gaarsiisaan bulshada meel kasta joogto madaxweyne ballantaana waan ka sugayaa aad baa u mahadsantiin Allah idin karaameeyo ballanteenu waa shaqo si degdeg ah aan lacagta ugu soo shubno akoomada aan idin sheegay lambarada akoonka dahabshiil aan idin sheegay iyo lambarada dahab iyo telesom saadka akoonka dahabshiilna waa ka lambarkiisa aan idin sheegay posterkiisana waan idin sheegay fadhiga aan ka kacno qof walba Soomaaliyeed meel kasta joogo ha ku soo rugo ifka wax la isii aakhir waxba la isku ma hawa la iscaawiya ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto waa walaalo haddii xaalada timaado waxa la yiraahdaa haddii fool timaado guda qarsimo jiray way Soomaalidu ku mahmaada maanta xaalada adag baa lagu jiraa ilaah bay naga saari karaa horta marka hore aan isku ururino ilaahay roob hay noo shubo ilaahay dhibaatada hay naga saaro ilaahay qoqobka hay naga saaro ilaahay ummadan qalbigeeda hay soo jeediyo ilaahay qabyaalada hay naga saaro ilaahay waxaan ka baryayaa sidii fiicnayd ilaahay inoo sameeyo anigana waa mas'uuliyad aad oo aan is saaray waayo lacagta qofka ururinaya dadku way dacaayadiyaan wuu cunayaa lambaradiisii buu ku qortay waxaasay dadku yiraahdaan anigu laakiin waxa dhagahan ka furaysanaya akoonka dahabshiil lambarkayga waxa ku qoran magacayga Maxamed Saciid Biike abaaraha lambarkayga telesom 424 kuwa kayga gacanta ku sito dahab waa kayga waa lambarkayga kale marka waxaan isirday mar hadda magacaaga ku wada qorsideedu kantaroosh wixii aad soo dirtaana halkaas aan idin soo dhigayaa iyo qaabka loo qabanaya shaqadana si fiican baynu wada qabanaynaa Allah idin karaameeyo committee caafimaad qabaan idinka sugaya oo wanaagsan dar Ilaahay baan soo abaabulay waxyaabaha khayriga ana waa loo wada kacaa waa laga saaraa siyaasadda iyo qabyaaladda iyo waxyaabaha waa laga saaraa aniguna Soomaaliyeed baan ahay fadhigaan ka kacno Allah idin